xubnaha tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka ku xigeena xukuumadda Soomaaliya, siyaasiyiin, aqoonyahanno haween iyo qaybaha bulshada ayaa ka qayb galay kulan ujeedadiisu ay ahayd baroordiiq lagu baroordiiqayay xubnihii ku geeriyooday weerarada iyo qaraxyada ahaa ee ka dhacay hoteelka Santaraal todobaadkii tagay. Kulankaasi waxaa lagu baroordiiqay allaha u naxariistay Cabdishakuur Mire Aadan oo ka tirsanaa xisbiga Daljir, Maxamed Aadan Guuleed Caanagel oo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo qaybihii bulshada ee ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay jimcihii tagay magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Daljir, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qaybaha bulshada ayaa kulankaasi baroordiiqda ah ka hadlay. 20-kii bishii labaad 2015 waxay la mid tahay maalmo badan oo dad abriyaa ah oo aan waxba galabsanin loo xasuuqay si wuxuushnimo ah. Ujeeddada ugu dambeysana ay tahay in la laayo waxgalka Soomaaliyeed waddankan dadkii badbaadin lahaa ama labeenta waddankan ahaa oo khibraddiisa iyo afkaartiisa wanaagsan ku hoggaamin lahaa in la laayo. Aad iyo aad bay noo xanuunjinaysaa. Waxaan runtii aad aan uga xumahay inaan tallaabooyinkii loo baahnaa dadkaas maalin walbaba tacsiin iyo tacsiyeen un inaan u joogno, ayaguna dilayaan annaguna aasayno, way dilayaan way aasaynaa, keliya wax tallaabaha oo kale oo lidku ah oo aad u adag uma jeedno. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed nagu baaqaya in meel looga soo wada jeesto nimankaas, waayahan anigu hool baan ku jiray, walaalahayga waxaan ugu aari doonaa deegaankaas haddaan kusoo baxay inaan ka soo nadiifiyo. Runtii sida aynu hadda nahay ma muuqato dad laga badbaadi karin. Horta inaga maanta allahayna ka badbaadisho goob kastoo la isugu yimaaday dadka ku qarxiyaanay. Laba sabab oo looga badbaadaya, midna ma muuqato. Dadku iyagu waxa weeye cid ay ehel leeyihiin ma jira inay wax dilaan baa ka go'an. Innagana waxaad mooddaa guryaha inoo ku jiraan ehel bay inoo yihiin. Qofku marka cadowgu haddadan cadowshan haddee waa dhibaatadiisuu leeyahay. Sifo labaad oo looga badbaadana ma sirto, musaalaxa ma socoto iyo dib u heshiisiin cadow lagula jiro oo jabhad oo meel ku xaraysan oo dib u heshiisiin lana ma aha. Marka waxa weeye shacbiga hadduusan dareen yeelan oosan ka dhaqmanin walaalahood dadka shacbiga oo ka lagala dilayo, shacab jira ma noqonayo. Marka waxa loo baahan yahay hadda wixii ka dambeeya inaynu ku baraarugno oon ogaano inuu nagu socdo mashruuc nala ku baabi'inhayo oo nala ku dheer rogahayo oo dalkeenna iyo diinteenna iyo sharafteenna meel lagaga dhacay inuu nagu socdo inaan ogaano oo shisheeye u dabada ka wado. Nimankaas dhiigga ummadda Islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed ba xalaashaday. Haddaynaan iska qaban, haddaynaan si geesinimo ah ula dagaalamin ina diin miyaan. Marxuumyadii halka laga xusay, sawiradooda iyo muuqaalkooda halka mugaa, si gaara bartilmaameed uma ahayn innaga inala mid ahayn. Waxaad ogaataan waa inagu soo maqan yihiin. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.